만에 여담 너무 말았어. 바탕 게네네. 바타. 바타. 아. 바타 게네. 왈라히. 나나 아쿠데. 이봐. 나나. 나나 아쿠데. halkan waa xarunta quraan saarka ee al ilaaj daru taqwa ee magaalada caasimadda ee muqdisho si maalinlaha ayay u yimaadaan boqolaal ruux oo ka cabanaya xanuuno kala duwan oo isugu jira jinka sixirka iyo isha sheekh cali cabdiraxmaan sheekh cali mukuli oo ah maamulaha xaruntan ayaana si maalinla ah u quraan saara dadkan ka kala yimaada muqdisho iyo qaybo ka tirsan gobollada dalka qaarkoodna waxay ka yimaadaan qaarada fogfog oo dunida qayb ka ah inkastoo maanta hawsha si habsami leh ay ku socoto haddana shir jaraa'id oo warbaahinta u qabtay sheekh cali cabdiraxmaan sheekh cali mukuli waxa uu ku sheegay in gabi ahaanba shaqadii xaruntan muddo 15 ciishe ah la hakinayo alxamdulillaahi naxmaduhu wa nasalli calaa rasuulillaahi alkariim thumma alxamdulillaah alshukru wal mulku alhaqqu lillaahi ta'aalaa rabbil aalamiin ilaahi baa mahadis kale sida arkaysaan insha allah waa xarunta ilaajka daru taqwa maanta insha allah haduu ilaahi qadaro yoomul arbaca ay tahay bisha 18ka bisha ay tahay insha allah waa maalintii insha allah biidmillaahi baari xarunta insha allah aan joojinno insha allah shaqada maanta ku eg tahay maadaama insha allah cudurada iyo faafa iyo wadanka uu soo galay maadaxdii maamulkana ay codsadeen insha allah meelaha bulshada isugu yimaadaa in la joojiyo waxaan garanay insha allah annagana inaan ka qayb qaadano maadaama bar caafimaad ay tahay insha allah meeshaan oo dadka bukaanada ay yimaadaan bukaano socod iyo bukaano jiif labadaba ay leeyihiin ay yimaadaan dadka noocaas ah insha allah waxaan ku talagalnaa annagana shaqadii inaan yara hakinno insha allah maadaama insha allah xanuunka hadda dadka u yimaanayaan xanuuno ka waaweyn la sheegay ee faafaya insha allah biidmillaahi baari ilaahay waxaan ka rajaynaynaa imuda inta xanuunsan ilaa ilaahay noo shaafiyo ilaahay inuu noo caafiyo biidmillaahi baari inta xanuunsan la jiiftana ilaahay inuu shaafiyo ummada meel walba ay joogaan insha allah fafirro ilaahay waa ilaaha xaggiisa inaan u cararno meel loo cararay meel kale aan jirin daawada ilaahay xaggiisa ka timaadaa cudurka xag ilaahay buu ka yimaadaa inaan ilaahay u noqonno inaan ilaahay magaranayso ilaah baa kula isku bixinbeyno inaan ilaahay tala saaranno inaan ilaahay barino ayuu ilaahay naga doonayaa mar haddii arrimaha noocaan ay yimaadeen xag ilaahay loo cararaa rabaa insha allah ducada in la laablaabo salaatul xaajada la badiyo insha allah biidmillaahi baari ducooyinka insha allah caam ah laga dhigay biidmillaahi baari insha allah walaalayaal waxaan rajaynaa 15 berig insha allah meesha waxay xirnaan doontaa sida maamulka uu sheegay insha allah madaxda ay noo sheegeen 15 berig kadibna insha allah isbeddel hadduu nu yimaado ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inaan shaqada dib isugu soo noqon doono biidmillaahi baari aad baad u mahadsantiin insha allah maadaama aan soo booqateen ilaahay idinkiis aad naga qayb qaadanaysaan dadkana u gudbinaysaan xarunta insha allah walaal dadka soo socda waxaan u sheegaynaa inaa hakataan biidmillaahi baari xanuunta waa dib u dhac dib u dhac magaraas waa dib dhiga insha allah kuwa joogan waxaan u sheegaynaa ilaahay idinkiisa noo yimidna waan u cilaaminaynaa iyagana inay noo joogaan insha allah biidmillaahi baari 15ka cisho fasaxa waxaa keenay shaqadii anagoo ku jirna xanuunadan magaranaysaa ilaa fariska karoon faris la yiraahdo oo yimid la sheegay insha allah maamulkana ay yiraahdeen qaarkood xataa masaajidda waa laga joojiyey meelaha qaarkood maadaama dadkii ay imaanayaan imaashaha dadkan ay fara badan yihiin dadkii ay isdhex galayaan baan waxaan u dhimrinaa anugu cabsanaa annagana in dadka ilaahay idinkiisa xanuunka ay iskala qaadaan ee xanuunka inuu sii faafo inuu magaalada sii galo inuu waddanka ku sii baaho ayaa annagana ka hakinay qaybteen inaan ka qayb qaadano insha allah bulshada meelaha isugu yimaadaan meelaha ugu faraha badan bay ka mid tahay meeshaan xarunta cilaajka daru taqwa insha allah 400 oo qofood 300 iyo 500 oo qofood baa isku imaanaysa marka intaasu xanuunka wada qaada magaalada ku noqota gobollada ku noqota waxay sabab u tahay iyagana ma garanaysa inuu sii faafo annagana sidaas u hakinna biidmillaahi baari insha allah ummadana ma garanaysa meel walba joogan waxaan u sheegaynaa inaan arrinka hakinna 15 beri kadib markay noo fasaxaan maamulku noo fasaxo markay madaxda wada hadasho wadanka waa ka sii wala markay yaraadaan bilaabi doonaa insha allah si kastaba iskuulaadka jaamacadaha ayaa la fasaxay sababo la xiriira cudurka coronavirus oo ka dilaacay wadamo badan oo ku yaala dunida kiiskii ugu horreeyayna laga helay Soomaaliya sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya Allah shafiyo